هيد مقابرات كا مصر دونكا ايه دالك امارات كا عربتا ايه وحالا شاقين اي كينيا او اديك سني سو عرقلا دين تامدن مدى صوماليا سيدا واركان كوفا فاهين ايه مقتار علي حسين قرال او برتي سا تويتر كا صوليق ايه قدومي كوحيينكي هوري بارمان كا دالك كينيا فارح معلن دواري ايه وحا وكو ايه سر دونكا دالك امارات كا عربتا In dalka Kenya ay ka dhigeen goob ay ka fuliyaan qorshahooda ku aadan degenaansho la'aanta ee dalka Soomaaliya. Siyaasi Faarax Macalin oo markaasii ku xigeenka ahaa baarlamaanka dalka Kenya sanadihii 2008 ilaa 2013kii waxa uu si toos ah u sheegay in sirdoonka Imaaraadka ay u adeegsanayaan Kenya sidii loo arqadeen lahaa midnimada iyo degenaanshaha Soomaaliya. Siyaasigaasi waxa uu bartiisa Twitter-ka ku muujiyay in magaalada Nairobi haatan ay fariisan u tahay ama uu noqotay dhaqdhaqaaqyada sirdoonka Imaaraadka ay kaga soo horjeedaan midnimada iyo markaas degenaanshaha Soomaaliya. Waxa uu ugu baaqay dadka reer Kenyaanka inay iska diidaan waxa ay markaas ku doonayaan Imaaraadka iyo qorshahooda dagaalanka qabowga ay kula jiraan Soomaaliya. Dhinaca kale, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka dalka Kenya Faarax Macalin Maxamed Dawaare waxa uu Twitter-kiisa ku muujiyay In muranka xuduud badeedka ee haatan horyaala maxkamadda caalamiga ICJ isla markaana ay muqaddas tahay madax banaanida xuduudka ee dhammaan dalalka geeska Afrika. Si kastaba haatee, tan iyo sanadii 2018kii dowladda Imaaraadka Carabta waxay fargelin joogta ay ku hayaan arrimaha gudaha Soomaaliya iyagoo saldhigyo military iyo digado ay ka sameysteen qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo Puntland. Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay meel mariyeen sharciga batroolka ee dalka oo aad looga dooday kulamadii ugu dambeeyay ee baarlamaanku ay yeesheen. 450 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka dalka ayaa maanta u fariistay sharcigaas, waxaana meel mariyay 450 xildhibaan halka 4 ka mid ah ay diiday. Gudoomiyaha baarlamaanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in uu ansax yahay isla markaana la meel marin doono. Dhinaca kalena ciidamada maamulka Jubbaland ayaa waxa ay soo bandhigeen sarkaal ay sheegeen inuu ka soo goostay Al-Shabaab kaasi oo isku soo dhiibay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland, sida uu faahfaahinta warkan ku eegayo Axmed Cadow. Maamulka Jubbaland ayaa soo bandhigay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab kaasi oo shalay isku soo dhiibay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ee ku sugan deegaanka Baarsan Gooni ee gobolka Jubbada Hoose. Sarkaalkan ayaa waxaa la sheegay in uu ka yimid degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose isla markaana lagu magacaabo Sharmaalka Cabdinaasir Axmed kana tirsanaa Al-Shabaab muddo 10 sano ah. Magaciisa oo saddexan waa Sharmaalka Cabdinaasir Axmed, Al-Shabaabna waxa uu qaabilsanaa qaybta jugta culus ay ugu magacaabaan sida ay Jubbaland ay sheegeen, iyadoo uu ka qayb qaadan jiray weerarada culus ee gaadmada ah ee lagu qaado fariisimada ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana ninkan Al-Shabaab dhexdiisa looga yiqiinay ayuu Sharma Arke. Afhayeenka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland, Cabdinaasir Nuur Mooge, ayaa fariin waxa uu diray dhalinyarada ka tirsan Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in ay yihiin kuwa maran habaabsan isagoo ugu baaqay inay ku soo biiraan dowladda federaalka iyo maamulada dalka ka jira. Iyaga oo waxa kale oo uu sheegay in muhiim ay tahay inay iska joojiyaan dagaalada ay naftooda ay ku biimaynayaan. Muddooyinkii dambe, ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayeen saraakiishooda inay gacantooda ay soo galeen saraakiil badan oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo iska soo kala dhiibay deegaano ka tirsan gobollada dalka, gaar ahaan deegaanada ay ku xoogan yihiin Shabaab sida Jubbada Hoose, Gado iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose, oo saraakiisha xoogga dalku ay dhowr jeer ay sheegeen inay isku soo dhiibeen saraakiil iyo rag kale oo ka tirsan Al-Shabaab oo ka soo goostay isla markaana ka barbar dagaalamayay muddo dhowr sano ah. Safaaradda dowladda Itoobiya ay ku leedahay magaalada London ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa lagu eedeeyay in ay kala qaybinayso qurbijoogta Soomaalida. Dowladda
Somali waa dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya waxa ay ku eedeysay safaarada Itoobiya ay ku leedahay caasimadda dalka Ingiriiska ee London inay xeeladihii gumeystaha u adeegsadaan si ay qurba joogta Soomaalida ugu kala qaybiyaan belbel Maxamed Colaad oo ah la taliyaha cusub ee dhinaca isgaarsiinta ee madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Umar Cagdal waxa uu si kulul u cambaareeyey kulan ay safaaradda Itoobiya ee magaalada London dhowaan la yeesheen xubna ka tirsan beelaha Soomaalida ee deggan magaaladaas wuxuuna arrintaasi ku micneeyey qorshe la doonayo in ay Soomaalida dhexdooda ay kala noqdaan kuwo kala jajaban safaaradda Itoobiya ee magaalada London waxaa kaloo soo wajahay mucaarado kaga imaanaya wadaniyiinta Soomaalida kuwaas oo baraha bulshada soo dhigay eedeymo ka dhana falalka aan aqlaaqda ahayn ee ay safaaraddaasi si gooni gooni ah kula xajoonayso Soomaalida qaabka qabiiliga Wardi Cabdiladiif oo ah taageero kale oo madaxweyne Cagdar dhinaciisa ka tirsan ayaa waxa uu ugu baaqay safaaradda Itoobiya inay adeegsanayso qurba joogta gobolka Soomaalida halkii ay adeegsan lahayd magacyada beelaha ee qurbaha ku sugan eedeyntan waxa ay soo baxaysaa iyadoo safaaradda Itoobiya ee magaalada London ay wada xaajood la leeyihiin qurba joogta Soomaalida ah ee Itoobiya ee London ku nool maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday rag lagu eedeynayo in ay qaraxyo ka fuliyeen magaalada Muqdisho sida uu ku waramay Xuseen Washington maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun ku riday laba eedeysan ee kuwaas oo kala Anshuur Cismaan Abuukar Cumar Asad oo 21 jir ah iyo Maxamed Cali Borow Aadan Cabdi Xakiin oo 25 jir ah isla markaana lagu eedeeyay eedeymo kala duwan maxkamadda qiraalka eedeysan ee Anshuur Cismaan Abuukar Asad uu ka hor qoray garsooraha hortiisa kuna cadeeyay in uu ka tirsanaa dagaalmayaasha Al-Shabaab kana soo shaqeeyay qaybo kala duwan oo ay ka mid tahay weeraro laga fuliyay waa weeraro lagu fuliyay baabuurta isagoona qayb ka ahaa weerar ka dhacay waa weerar dhacay 15kii bishii 8aad 2017 degmada Xodan ee gobolka Banaadir laguna beegsaday gaari Land Cruiser ah oo ay saarnaayeen hal qoys oo ay ku geeriyoodeen hal ruux kuna dhaawacmeen shan kale oo ka mid ahaa qoyskii gaariga saarnaa sidoo kale eedeysanaha labaad oo lagu magacaabo Maxamed Cali Borow Aadan Cabdi Xakiin oo uu ka hor akhriyay garsooraha maxkamadda ciidamada qalabka sida in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab gaar ahaan qaybta qaraxyada isagoona sahmiye ka ahaa qaraxii ka dhacay degmada Horwadaag 2019 sidoo kalena ka mid ahaa weerarkii lagu qaaday tiyaatarka qaranka 22-kii bishii 12-aad sanadkii 2018 waxaana ciidanka amni gacanta ku dhigeen kadib markii uu ka degay gaari labaad oo ku qarxay nawaaxiga taalada daljirka Daasoon ee degmada Boonder ee gobolka Banaadir xukunkii maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo ahaa dil toogasho taas oo ah qisaasta marxuumiintii ku geeriyootay qaraxyadii ee weeraradii ka dhacay magaalada Muqdisho sida uu sheegay warbaahinta waa sida warbaahinta u sheegay sareeyo guuto Liibaan Cali Yarow oo ah gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Masanet wasiirada deegaanka mase biyada dalalka ku xeeran badda cas ee gacanka cadbeed ayaa waxaa la filayaa in maalinta arbacada ah ee soo socota ay kulan ku yeeshaan caasimadda sacuudiga riyaad warbaahinta dalkaasi waxa ay sheegtay in wasiiradaasi ka kala socda dalalka sacuudiga soomaaliya masar yaman iyo dalal kale ay ka wada xaajoon doonaan xaaladda guud ee badqabka deegaanka ee dhammaan dalalka ku xeeran badda cas iyo gacanka cadmeeda bishii December ee sanadkii hore dowladda Sacuudi Carabiya waxa ay ku dhawaaqday aasaaska madal ay ku mideysan yihiin dowladaha ku xeeran badda cas iyo gacanka cadmeed si looga wada shaqeeyo ammaanka iyo degganaanshaha iyo maalgelinta mandaqada baaqaasi ayaa waxa uu soo baxay kadib markii wasiirada arrimaha dibadda Sacuudiga Soomaaliya Jabuuti Masar iyo waddanka Yemen ay ka wada xaajoodeen dhismaha golaha dalalka carabta ee Afrika ee kaabiga ku haya badda cas iyo gacanka cadmeed
dhismaha golahaasi ayaa waxaa looga dan lahaa in lagu sugo ammaanka badda iyo sidoo kale in laga hortago falal kasta oo carqaladeynaya degenaanshaha iyo badqabka maraakiibta iskaga kala goosha badda cas iyo gacanka cadmeedda.